madaxweynaha dowladda federaalka maxamed cabdullaahi farmaajo iyo wafdu hoggaamin ayuu ka mid yahay madaxweynaha dowladda puntland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada qardho waxaana soo dhoweeyey shacabka magaalada qardho ay horkacayaan maamulka heer degmo heer gobol iyo laamaha amniga intaas kadib waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada qardho ay ku sugnaayeen shacab aad u fara badan waxaana halkaas ugu horeynba ka hadlay gudoomiyaha degmada cabdisiciid dheer iyo kan gobolka karkaar cabdullaahi maxamed barre caato madaxweynaha dowladda Puntland ayaa halkaas ka hadlay soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa u mahadceliyay dadweynaha stadion ugu soo dhoweeyey magaalada qardho عبد الرحمن سليمان حسين ستار تي في مقاله قرر